maadaama laba farxadood isku helay, itixaankiina gasho iyo first baby cunugay ugu horeeyay inaan helo, marka waxa waaye farxadeeda lama qiyaasi karo. Iqra Cali Cabdi waxa ay ka mid tahay ardayda maanta u fariisatay imtixaanka fasalka 8aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Galmudug. Iqra waxa ay nasiib u yeelatay in iyada oo xalay umushay gurigeeda loogu geeyo imtixaanka, waxaana ka caawiyay maamulka degmada Gurceel iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug. Iqra Cali Cabdi waxa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay in loo keeno imtixaanka fasalka 8aad iyada oo gurigeeda joogta, maantana ay ku jirto laba farxadood iyada oo umushay ubadkeedii koowaad iyo gelitaanka imtixaanka ay muddo u soo dadaalaysay. Inaan maanta imtixaanka dowladda ka qayb galo aad ayaan faraxsanahay maanta, dareenkayga aad u fiican ayaa maanta, waana ku faraxsanahay maanta anoo umula inaan imtixaanka dowladda ka qayb galo. Ma rajaynay, laakiin dowladda ayaa ii dhiirigelisay inaan imtixaanka xafadiga ku galo. Aad ayuu umahadsanahay dowladda. Dr. Saciid Khaliif Salaad oo asayga Iqro ayaa uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel sida ay xaaskiisa uga caawiyeen gelida imtixaanka. Waxa uuna sheegay intani u tahay dhiirigelin iyo dadaal. Maanta ayay taariikhdu tahay 5-ta bisha, waxaan imtixaanka u fariistay marwadeyda xaajkayga Iqro Cali Cabdi. Aad ugu faraxsanahay maadaama laba farxadood isku helay, imtixaankiina gasho iyo first baby cunugay ugu horeeyay inaan helo, marka waxa waaye farxadeeda lama qiyaasi karo. Dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Aad u faraxsanahay maadaama laba farxadood isku helay kolleyda, aad lama soo koobi karo dareenkaas iyo farxaddaasna. Waxa waaye kolleyba waxa la soo koobi karin. Waxbarashada Galmudug ayada gabadhii ugu talagalay inay xaafadeedii ku gasho, aad ay u mahadsan yihiin kolleyba. Waxa waaye gabadha waxay ku qorneyd inay ku gasho xarumaha imtixaanka lagu galay, laakiin aad ay u mahadsan yihiin ayakii u soo qoondeeyay gabadhii inay ku gasho imtixaanka. Waxaa la yiraahdaa xaafadeyda aadayn u maasiin, imtixaankiina waa kana, warqadeediina gabadhii waa tana. Ardayda ay ku gadaaman yihiin duruufaha kala duwan ee sanadkan gelayay imtixaanka waxaa u suura gashay in ay ku galaan xaalad waliba oo ay awoodaan in imtixaanka looga qaado. Cabdinuur Ciise Qalimad, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurceel. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.